munaasabadan ayaa ahayd mid seer sare loo soo agaasimay ujeedkeeduna waxa ay ahayd 96 sano guradii ka soo wareegtay kacaankii Turkiga oo ku beegneyd 1923 Oktoobar maanta oo kale 29kii ayaa la aasaasay Turkiga waxa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ay ku leedahay Muqdisho waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dawladda ugu horeeya gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha golaha aqalka sare labada golaha xildhibaanada qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada siyaasiin culimaadiin gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Jawaari duqa Muqdishana gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale intaas kadib waxa loo istaagay astaamaha calanka labada dal safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya Mohamed Yilmaz oo ugu horeen madasha ka hadlay ayaa aqriyay khudbad uu soo diray madaxweynaha Turkiga Turkey and Somalia relations have deep historical roots. Our brother relations date back to the 16th century during the Ottoman Empire times. In 1981 we opened our embassy in Mogadishu for the first time. In 2011 our president the then prime minister His Excellency Recep Tayyip Erdogan paid a historic visit to Somalia. He landed in Mogadishu with his family members, members of his cabinet and business people at the time when Somalia was facing a civil drought. Cabdixanshi Cabdullaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa dhankiisa ka sheekeyay dhaqaalaha Turkiga heerka uu marayo iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan meesha uu gaarsiiyay dalkan. Hoggaamiyaha hore wuxuu ahaa Ataturk oo jamhuuriyaddan aasaaskeeda lahaa. Kalabaadna waa Erdogan oo aynu ognahay dalkan dhaqaale ahaan iyo siyaasa ahaan iyo amni ahaan halka uu gaarsiiyay muddadii xukunka ahayd. Gabagabadii waxa hadalka qaatay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka waxaana ugu hambalyeeyay Turkiga u dabaaldegida sanad guuradooda. Turkiya waxay kaalin muhiim ah kaga jirtaa dibadda Soomaaliya caawimada Turkiga ee dhinacyada kala duwan ah waxay gundhi ku tahay soo kabashada iyo horumarka Soomaaliya waanu ugu mahadcelinaynaa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sanadkuuro waxaan leenahay dawladda Turkiga iyo dawladda Soomaaliya ayaa ah laba dawladood oo ka dhaxeeya xiriir soo jireen ah Fadumo Cabdiqaadir Shabeelle Muqdisho